halkii aan ciyaalnaga tagay institutioniskeena ay wali taagan yihiin, may korin, may korin. Dadkuna waxaad moodaaba inay ka niyad jabeenba doorashadii, lana doorashadu runtii saadnaanay isbeddel keeneen oo halka shalay joogta ka wanaagsanaan keeneen, waad nacaysa. Dowrka waan ku duuduucnay ee waxayna war nagala dhaafa baasha maxay tarisa. Marka waxaan jecelay insha allahu tacaala dowrkana waa dowrkii gurmadka reer Soomaaliland, gurmad insha allahu tacaala waa dowrkii aynu ku bedelaynay habkii hore insha allahu tacaala. Waxa weeye insha allahu tacaala dalkani waynu ognahay ilaahay meeshu ina dhigay, bucaddu ina siiyey waa bucad barakaysa, waa ta adduunku isku haysto. Waxa weeye dalkeenu macdantiisa iyo shidaalkiisa waxaa la yidhaahaa saddex meelood laba meelood ayaa dhulka Soomaali shidaal ah, macdantu waa ciidda ka badantahay. Laakiin waxay u baahan tahay dee caqli iyo hoggaan soo saar. Adduunku waxay isdhaafiyaa waa hoggaanka weyn. Xoolaha marka raacdii qofku ka xoolo ogyahay ayuu ka xoolo wanaagsan yahay. Bini aadamku waa social mar waa cayn kaasoo kale. Bini aadamku waxa kale bedela oo kale hoseeya, waxa kale adduunku kale bedela waa hoggaanka. waxaa arkaysaa magaalo xadmaro oo dhinacaasna uu yahay Mexico, dhinacna uu yahay Maraykan, oo dadku isku dad yihiin, oo kalaymadku isku kalaymad yahay, oo midna da Maraykan nolosheedu la mid tahay, midna ay Soomaalida la mid tahay, hoos u dhacday. waxa kale bedelay waxa weeye waa systemka iyo hoggaanka ayaa labada magaalada kala baran, labada kala joojiyey. marka waxa weeye inagu wadankeena waxa ilaa lixdankii waxayna dhigay halka maanta ciyaalaha lixdankii war wada afarta bixiyaaye wardaaya qaranimadeen haysanne markasta markasta waxaynu hogaaminayaa aqoon dadkan aqoonta lehen. waa inaynu inagu dadkeena aqli leh waa inaynu dadka hogaamina. maanta adduunku inoo soo jeeda waxaa la arkay meeshii ay xawaashii Soomaaliya barti madoobeyd ay ku lacagta geliyeen billioniska ayaa halka socon weyday. doorashadeena maanta waxaa lagu tashaday markaynu qabanay insha allahu tacaala ina qadiyadeena dib loo baaro oo Maraykanku dib u eegar oo adduunku dib u eegar Soomaaliland. marka waxa weeye doorasho maanta soo jiidanaysa indhaha adduunka. waxaanu jecelnahay inaanu waxaa la bilaabayaa diyaaraddii baa la bilaabayaa in Kenyan Airways haddaa la ilaaha Nairobi waxaa fadhiya waa Geneva of Africa, waxaa fadhiya adduunka oo dhan baa fadhiya, waxaa fadhiya miidiya adduunka oo fadhiya. waxaan doonaynaa miidiyahaas inay casuunaan doona insha allahu tacaala saaynu waxaynu qabsanay iyo saaynu wax u dooranayno iyo nidaamkeena badgelay adduunku u arko qadiyadeeni baynu yimin kari lanay oo xalaal ah, laana waxa weeye waa aqoon daraynu yimin karnay. marka aqoon baynu doorka xulnay. waxaan ordan hadon waxaanu doonaynaa inaynu standardka adduunka aanu la mid noqono. waxa weeye meesha annagu ay u cid hesho meeyarka waa inuu meeyarkaasi annagu un hoos yimaada uu ku shaqeeya. haddaa la ilaaho siyaasadda u cid ku shaqeeya maaha inuu madaxtooye tagay baarlamaanka. waxaan doonay inaan sameyno baarlamaanka yaga insha allahu tacaala inaanu afartii biloodba in madax uga dhigno wid baa la yidhaahda leadership group baa la yidhaahda oo anagu meel aan bishii mar isku nimaadno oo wixii uu geynayo emotion ku geynayo gesture uu geynayo sharci uu geynayo uu soonkiyo waa inuu xusbigu uu la socdaa, waa inuu ninka haysta baarlamaan ku jira uu noqdaa uu xusbigu ilaaliya, maaha inuu ku xus inuu ku baarlamaanku ilaaliyo xusbiga. imika iyagii baa ku leh kuwan anagu geyneen dooranay ayaa anaga xeer noo sameynaya ilaa ma gudeen oo sharci noo sameynaya. adduunka lama arag, waa aqoon darro, waa aqoon darro. marka waxaan doonayaa inaan aqoon adeegsano. maanta waxa weeye 5,000 oo arday baa inoo soo baxday sanadkii jaamicina. maalin waxaan maalin aynu dad aan waxba akhriyeen waxna qoreen iskuul gelin aanu xil u dhiibna maaha, waa inaan maanta dadkeena dadkii wax bartay dibadda ka yimi halka baa xamar bay tageen waxa uu shaqeeyaa international community oo wax wadaa xalina hadaa tiree Soomaaliba ka buuxa iska dhaafe kuwii aynu wax barna ee ka shaqeeya restaurantada ayaa ka shaqeeya hudheelada xagga. waa nidaam, nidaam baa loo baahan. wakaan caaqilka ah barduaagay waa ragii u dambeeyey ee dee nidaamka caaqilnimada gelinayay.
عقاشي باسي مغران سايه غران واق او بحيسا اسكا قاني سقانسا حقا تحاشي عمامدي دقن كيدي مغرانيا وال ارك ساي مكان وسيره داي مكان انت وسيره وسير وسير باجرا اوديال انن ولليني ان ان كان شرحني بورمي ايو خيرين بحال انت وعاون سولي شان اسمع عم بهس عاقله وحوي ما انت دورشداسي وحوي ان خيل اسك ودا سارنا وادد كيني كي سو بخا هو كيني لكن وحو كو كلا دورنا وجيت كاس صدح لاموده كوناكسن ايمان قبا الهك بقيا كاسين عود كسين ان شاء الله تعالى مدحوينه كسول دورته وينو دتك لا تشد نبي محمد عليه الصلاه والسلام الى يري تشد تشدك تشل يري ما كل ري هذا نقطة بسدي وصل ده شيء واحد هذا شرعي واحد هذا كا دلوف كات شرعي بسدي واحد وهذا دم ده شو كوكا له خمس سنين سو قدر بلي قدر ينده سو قوته لكن أول دولة ولا ليه هي حلك وغرنا كان قد حيا وين وضعي أشياء